بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن ميل كستان نقد دعوان إسان كسو دواد برنامج كيني هورمارين تنفتا برنامج كيني نو تشيدة دان كلا ينهاي يا وحي تهي هجاچين تا قرحين تا قرو قادد دا يوالي با هورمارين تنفتا سي اي بلشة دين ون نقطو بلشو مر والبكون والفرحات يو براري يوالي با رجو فيعان برنامج كيني نو تكا دعوتان شبكة ده قبير لوت كوم وحاني دين لسعود سيا انيقو فؤاد عبد الرشيد آدن برنامج كينن قضب كاين مانتا كاقا هاللينو ايا وحوي هاي قضب آدو مهيما او قف كستا او دعوان ايا برنامج كينن مانتا وكو تامو اما او تشعلي هاي ان او قادو قضب كاسي ايا وحوي هاي قوشا قوشو واشاي او قف كستا با تشعلي هاي ان او قادو مردابا مانتا واحينو كسو قادن دونا برنامج كينن قف كا محا افضدين ايا ان او قول قادو قضب بدا افضدين ايا inu qofku guul gaadho ayaa waxa ay tahay ama ay yihiin ugu horeyn qofku waa inuu lahaado hadaf iyo himilo cad si uu qofku guul gaadho wuxuu u baahan yahay inuu lahaado meel uu doonayo inuu gaadho ama uu higsado ama shaqo ama hawl uu doonayo inuu qabto si uu guul u gaadho hadafkii markuu qofku yeesho qodobka labaad ee uu baahan yahay waa inuu la yimaado qorshihii uu guushaasi ku gaari lahaa qorshuhuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena si haddaba aad qorshe u samaysato waxaad u baahan tahay inaad hadafkii la timaado kadib aad qorshihii aad ku gaari lahayd hawshaasi aad la timaado waxa kale oo muhiima iyaduna in aad lahaato ama aad aaminsanaato inaad gaari karto guusha aad doonaysid in aad gaadho ama inaad noloshaada guul ka gaadhid ama shaqo aad qabanayso inaad guul ka gaadhid ama haddii aad doonaysid meel aad higsanaysid in aad gaadhid waxaad u baahan tahay mar walba inaad aamintid oo naftaada ka dhaadhiciso inaad hawshaasi aad qabanayso ama higsigaasi aad doonaysid inaad noqoto inaad gaadhi karto oo waxa muhiim ah inaad la timaado oofin waxa muhiim ah inaad la timaado hal adeyg waxa muhiim ah inaad samir aad la timaado iyo dulqaad oo waxa la yidhaahdaa samraasadkii waa helaa markaa samirkuna waa mid aad iyo aad muhiim u ah Haqabel Haqabel website shabakada Haqabel halo si fogaaday hayaanka aqoonta halkuu degay koonku warbaahin horseeday website ka habeeyay dhamaan ka helayso adoon hagaardaamo socdaaluhu leelin habeen mudan daala xareerna u dhaafin arkii gurigaaga hadeer balir booqo sidii waqal hore website kan hilaacay dabeedna higaadi taalinta hortaada hubaal ku diyaara Haqabel website Haqabel website waxaad ka helaysaa barashada dhammaan buculunta midiyaha warbaahinta ama journalism-ka oo casri ah tiknoolajiyadii u dambeysay iyo adeegsigeeda haddaba markasta iyo goor kastaba booqo Haqabel website inaad u dulqaadato caqabad kasta iyo hawl kasta oo ka hortimaada inaad kaashaanka u dhigto ayaa muhiim ah qodobka kale ee isna aadka muhiimka u ah waxa weeyaan qofkii markuu hadafkiisii cadaado ama meeshii uu higsanayay iyo himiladii uu lahaa ay cadahay ee uu qorshihii la yimaado isla markaasina uu naftiisa ka dhaadhiciyo uu aamino inuu qofkii gaadhi karo meesha uu doonayo waxa muhiima inuu qofkii la yimaado go'aan inuu qofkii go'aan qaadasho uu la yimaado ayaa muhiima decision-kuna ama go'aan qaadashaduna waa waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena si uu haddaba qofku guushaasi u gaadho ama hawshaasi uu qabanayo guul uga gaadho ama noloshiisa uu u noqdo qof mar walba farxad iyo badhaadhe ku nool waxaa loo baahan yahay inaad go'aan qaadato isla markaasina aad ku dhaqaaqdo qorshihii aad qorsheysay ayaa muhiim ah sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in qofkii la yimaado curin haddii qofkii ay caqabado ka hor yimaadaan qorshihii uu dejiyey ama sidii uu doonayo ay noqon weeyaan waa inuu qofkii curin la yimaado oo uu lahaado qofku waxa loo yaqaano plan B ama inuu qorshahaasi wixii ka khaldama uu qofkii ku bedeli karo qorshaha uu wax ka bedel ku samayn karo si aanu marnaba uga istaagin guushii uu doonayay inuu gaadho sidoo kale waxaa muhiim ah waqtiga waqtiga oo runtii aan casho horena ka sameynay oo aad ka heli kartaan shabakadda Haqabel ku jira qofku inuu waqtiga ka faa'iideysto waqtiga uu doonayo inuu hawshaasi ama guushaasi uu ku gaadho
in uu qofkii maamulo uu maareeyo sida loo maareeyana waxaad inagaga filan casharkii aan hore uga samaynay oo aad daawan karayso. Waxa kale oo muhiim ah inuu qofka qaladaadka noloshiisa soo mara ama qorshihii uu samaystay haddii uu qalad ku yimaado inuu qofkii qaladkaasi uu maanta galay aanu baritoole ku noqonin. Oo waakii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa, qofka muminkii dhagax laba jeer kuma wada turunturoodo. Taasi oo macnaheedu yahay qaladkii uu qofku shalay galay inaanu maantana ku noqonin. Waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba daawadayaal, waxa isweydiin leh, qofka maxaa guusha u diidan ama maxaa hortaagan inuu qofku guul gaadho? Waxyaabaha ka hor istaagaya inaad guul gaadho ayaa waxa ay tahay qorshe la'aan ka timid dhinacaaga. Qofku hawsha uu qabanayo sida aan hore u soo sheegnay waa inuu qorshe lahaado. Haddii aanu qofku qorshe lahayn, wuxuu suurtagelayaa haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale, waxyaabaha ku diidan inaad guul gaadho ayaa waxay tahay isbeddel la'aanta. Qofku go'aan inuu qaato oo haddana uu go'aankii fulin waayo waa waxyaabaha ka hor istaagi kara inaad guul gaadho. Marka waxaa muhiim ah inaad ku dhaqanto qodobadii aan hore idinku soo sheegnay, naftaada aad ku dabaqdo si aad u noqoto qof mar walba guulaysta oo farxad iyo baraare iyo bashbash iyo samo iyo sareedo ku nool. daawadayaal, annagoo ah bahda haqabeel.com waxaanu idinla socodsiinaynaa in wixii su'aalo ah ama fikir ah ama ra'yi ah ee aad qabtaan inaad noogu soo diri kartaan emailka info@haqabeel.com. daawadayaal, waxaa kalood noogu soo diri kartaan bejka aanu ku leenahay barta facebook ee haqabeel. waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka faa'iideen casharkaasi maanta. qodobkaasina wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey qodobada guusha ka caawinaya qofku inuu guul gaadho. dhinaca kamaradu waa injineer maxamed cabdilaahi maadey, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah fahad cabdirashiid aadan. intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.